ciidamada booliska magaalada dhuusamareeb oo kaashanaya shacabka caasimadda ayaa fashiliyay qarax macmal ah oo la geliyay dhabarka dambe ee saldhigga booliska. Qaraxan oo ahaa nooca taleefannada laga hago ayaa lagu diyaariyay koombo, waxaana kala furay ciidamada miinabaarka ee booliska galmudug, kuwaasi oo ka hortagay in walxahan qarxa ay waxyeello ka soo gaadho dadka shacabka ah. Taliyaha booliska magaalada dhuusamareeb dhamme Nuur Cilmi Maxamed oo warbaahinta kula hadlay gudaha saldhigga ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay wadaan baaritaano la xiriira qaraxan, waxaana uu xusay inay jiraan dad loo soo xiray tuhuna la xiriira diyaarinta qaraxan, kuwaasi oo su'aalo lagu weydiinaya laanta baarista dembiyada ee booliska. Saakay abaaro 4 saac waxay nala soo wadaageen ila waraadiyo deegaanka ka howlgala oo ah dad shacaba waxyaabaha qarxa ee argagixisadu ay uga faa'iidaysato mar walba gumaadka ummadda Soomaaliyeed, taasoo loo yaqaano qaraxa gacan ku samayska mobeelka iyo bahalkii muxuu ahaa baaruudda ka kooban iyo waxyaabaha qaraxa sida dhagaha fudud u qarxa. Markii nala sheegay runtii sidii ay ahaydba waan ka howlgalnay. Waxaan sameynay inaan marka hore safe area ka dhigno aaggii oo aan ka kaxayno ka dheerayno bulshadii. Markaan xirnay kadibna waxaan u dalabnay dadkii u tababaray ka tirsanaa ciidanka booliska. Runtii Ilaahay waa mahad iskale, waa ku guuleysanay inaan ka hortagno barnaamijkaas oo aan soo furfurno. Waxyaabihii laga soo furfurayna dee waa arki doontiin haddii aan la idmo. Waxaa ka arki doontiin websaydyada ama baraha bulshada oo aan soo gelinno. Runtii barnaamijkaas sidii loogu talagalay aan ugu guuleysanay, Ilaahayna wax laguma yeelin, wayna ku fashilmeen kooxihii meesha soo dhigay. Waxaana leeyahay mar walba sidaasaa ugu fashilmi doontiin. Waana markii labaad oo ay isku dayaan barnaamijkaas, annagana aan runtii ka hortag ku sameyno iyadoo aan wax dhiba inaba la ekaatay bulshadana kasoo gaarin, ciidamadana kasoo gaarin. Runtii tii horena baarisaa socota dadaa loo xiray baarisaa socota, tii dambana waan ku daba jirnaa insha allah. Waan rajaynayaa inaan ku guuleysan doono qof walba oo barnaamijkaasoo kale isku daya inuu sameeyo. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dhammaan bulshada reer caasimada dhuusamareeb inay ka qayb qaataan mar walba ka hortagga dhibaatooyinka lala damacsan yahay iyaga, oo runtii aan la garan karin cidda ay ula dan leeyihiin iyo cidda ay wadaan, midna aysan taargid u ahayn dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo horumarka deegaanadu ay mar walba la beegsadaan dhibaatooyinka. Inaan isku mid ka noqono oon ka wada hortagno oo maantii qalqal iyo dhibaato uma baahnin. Koox jabtay inay annaga nala soo aadaan waxyaaba aan runtii suuragal ka ahayn deegaanadan iyo shaqada aan hayno, midna in looga dhex faa'iidaysta ay isku dayaan, inaan aqbalno maaha, mana aqbali doono. Haddii aanan helin shacab aan iskaashanno oo aan annagana si dhega fudud uga howlgalno meelahayna ugu yaraan, ayagana na soo wargeliya haddaana helina, runtii waxba noo hirgeli maayaan. Ciidanka booliska caasimadda ayagana waxaan kula dardaarmayaa inay mar walba u dhega fududaadaan shacabka oo aysan fududaysanin waxyaabaha shacabku isoo sheegayaan ee ay uga hortagaan sida ay tahay. Goobaha laga arkana mar walba laga foojignaado oo laga badbaadiyo bulshada waxyaabaha noocaas oo kale. Ciidamada amniga ee booliska iyanaba sugidda ee ka howlgala caasimadda ayaa heegan ugu jira bilihii u dambeeyey sugidda amniga caasimadda, kuwaasi oo maalmo isxiga ku guuleystay inay fashiliyaan qaraxyo lala maagnaa in lagu waxyeeleeyo shacabka caasimadda. 26-kii bishii hore ayay ahayd markii ciidanka NISA ay gacanta ku dhigeen qarax la geliyay mid ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan magaalada dhuusamareeb, kaasi oo nabadiid kula maagnaa shacabka caasimadda, balse iskaashiga laamaha amniga iyo shacabka ayaa suurageliyay in isku dayada argagixisadu noqdaan kuwa si isdaba joog ah u fashilma. Cabdullaahi Warsamo Roble, warbaahinta ciidamada qalabka sida dhuusamareeb.